axmed tiir iyo ninka khadarlaan garan la yidhahda ay xukumaan ee araryuda u taqaanaan ba galay magaaladii hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kilomitir boo jirtaa dadkii halkaa ku gadooday amshaxa laga dhigay qaar baab dhinacaas baktiyey oo dhakhtarka alxayaad yaalla waad soo arki kartaan warbaahintu cadaawadda intaa leeg waxa loo gelayaa waa maxamed abi dartii baan u malaynaya muxuu noola hadlay wey muxuu runta noogu sheegay wey qaarkood ay ragga ciidamadan xukumi dhaleen wallaahi oo billaahi oo tollah haddaan dembiga cidda lagu qaadin oo la doonto ninka miskiinka ee abaartu ku dhacday ee beertiisii daadkii sagar ka qaaday intaad ka soo qaadda bakiyo saldhig leh oo xabsi leh oo intaba lagu hayn karo eed boorama soo dhaafisay eed hargeysa keentay ee weliba macallimiintii iskuulka iyagoo weliba iyo caaqiladii iyagoo sigii soo doortay intaasoo dacwadood bay keeneen waxa la siiyaa darajada kuwa 2019 la qoray 2019 la qoray baa gaashaanla saraa oo hoggaanaa kuwii 1991 ciidanka booliska lagu bilaabay oo aad taqaanaan suuqay fadhiyaan madaxweyne darajo lama siinin waxaasoo dhan baa dul qaadanaynaayo nu arkayna oon diidayna inaan shacabka la wadaagna madaxweyne ciidankaa dadkaa 6 maxaa loogu qaban waay kuwa waar ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda waa bir rabadaane dadkaa masaakiinteed layseen ee wada dhaawacan ee saldhiggaa iftiin lagu soo shubay 60kaana waxaa leeyahay lagu celiyo magaaladooda rugi gurmad bay doonayeen abaareed mid biyeed bay doonayeen in beerahooga dib loogu soo celiyaa bay doonayeen dahabkii yaraa u soo baxayna rag saraakiilaa intay ka carqaladeeyeen maalintii dhood marka jiingadii iyo dadkii bacdiyaalka alaabtii ka gubatay soo maha miyayna shaqadii dawladda hoosuuna dhismo maxaa la iskugu haystaa dollar baa laga dhexarkayaa bay la tahay dadkii shacabka ahaa ee halkii ay kala soo baxayeen bariiskooga iyo kirooyinkooga iyo noloshooda ay gubatay in lagu dulmarmayaad moodaa waxaa muuqata inaan weli hal tallaabo la qaadin waxaana mas-uulkii ugu horreeyey soo jeediyey in la baadho baadhista waxay u qaateen inaan leenahay kumaa dembiga galay kumaa meesha gubay inaan weydiinayna u qaateene baadhistu waxaanu doonaynaa inay ka jawaabto meheradaha gubtay waa imisa hantida gubatay waa darajo ahaan sida u kala sarraysaa hantida meesha ku gubatay gruub e imise way qiimahooga lacagta ka gubatay iyo guryaha iyo hantida ka gubatay gruub b imisaa ka gubtay c d ilaa laga soo gaadho ninka ugu hooseeya laga soo gaadhayo ayay baadhistu sheegi lahayd waxay sheegi lahayd dadku siday u kala dan yar yihiin bay sheegi lahayd baadhistu waxay sheegi lahayd baadhistu oo guddigaan soo saari lahaa sida looga gaashaamanayo haddii dab dambe u dhaco waxay soo saari lahayd waayo aragnimo looga faa'iidaysto bacadlayaasha kale sida kuwii halkan ka dhacay iyo xaafadaha kale isku rarantaa ayay soo saari lahayd laakiin waa la sharaystay
maanta oo maalintii sideedaada lama yaqaano 100 qoys 20 qoys ama 200 qoys ee ugu danta yaraa ee bacadla Hargeysa joogay ee aan $1 uga hadhin hantidoodii miyaa taqaanaano cid taqaana meel ku sheegi kartaa may haddii shacabku wax gaarsiin lahaa waxay idin liiskooga lala wadaaga shacabka oo la soo saaray lama soo saarin waxa lagu murbayaa lacagta soo dhacday meel hiblaayaha lagu shubo iyo meel hiblaayaha lagu shubo la isku haysta suuqaana naqshadeynaya iyo ana dhisaya la isku haysta Soomaalidu waxay tiraahdaa dhicisku inta birta loo soo sido ayuuba naf baxaabay Soomaalidu tiraahdaa waxa aad u cajab leh inaan wali dul taaganahay khasaariyaha ka dhacay bidka weyn dadka wixii alaab yar u hadhay oo kumanaan qoysa waxay wareeyeen oo diina ku soo aragteen waxa weyn Hargeysa xilli roobaad baan ku jirnaa goor dadku imanaya yalla balmay shalay nafu kuma bixinay 20 kun nafood baa ku baxay maanta haduu aad soo dhaco kuwa umada u sheeganaya lacagta isku haystay maxay warkii way khatarta inta leeg dul oganaysa mar labaad dadkeena dul oganaysa maxay warkii way ma arkaya laakiin indhoogu dollarka yarkayaan iyo lacagta laga baaqayo meelaha kala duwan bay arkayaan waxa soo sheegaya maxaa loo sameyn waayay dadka wixii alaabi u hadhay qorshayaasha waxa in qorshe la sameeyo la yiraahdo inta hanti u hadhay wax yar u hadhay waa imisa oo liiskooga la yaqaano ka bacdina la yiraahdo halkeen geynaayo ku ganacsadaan la yiraahdo oo loo furo booliska garoonka ku yaala halkan maxaa la yiraahdaa linka booliska loo furo oo loo furo garoonka halka ku yaala maxaa la yiraahdaa xerada birmadka ciidanka garoonka halka ku yaala in loo furo halka la geeyay dadkii ay karaatoonta yar iyo maadarad inta bushqada kala baxay meeradoogi waxna dooxay wareeyeen waxna meel dhigaan bay waayeen gudigu markaa maxay qabanaysaa mana dankii kartoonka la baxay ama kaariyoona la baxay aan la geenin meel ku ganacsaday la maanta ragga faanaya buaya si fiican bay shaqo u socotaali shaqada ay qabanayaan waa maxay tahay hayaan ilaa maanta 8 maalmood gudahood maxay hayaan waxay hayaan wasaaradda hawlaha guud baa dhisaysa marna waa dhisaysa dawladda hoose dhisaysa la isku hayaa waxaan xasuusinayaa suuqa Hargeysa gubtay muuna naqshadaysnay qorshe ma laha uu qorshaysan yahay 4 wado sidaa waxa u maraan bari iyo galbeed 7 wadana waxa u maraan koonfuriya u qoybo maraan qorshaha la sheegay wasaaradda hawlaha guud sameynaysa muxuu yahay suuqa Hargeysa qorshaysnaa ee markii Hargeysa la dhisay la qorsheeyay ama bilan raf la qorsheeyay way wadooyin soddona soo baxay maalintii dood marka jiingadii iyo dadkii bacdiyay halka alaabta gubatay Soomaa meena shaqadii dawladda hoosuna dhismo maxaa la isku haystaa dollar baa laga dhaxalkayaa beelada waxa soo jeedinaya in dadkii wuxuu hareen si dhakhso ah loogu sameeyo meel ay ku ganacsadaan oo alaabta intii hadii ku iibiyaan baa soo jeedinaya oo haddii ay xasuusan laayiin malaha dhulkii bannaanaa tan bannaan reerka baa la qaybsaday waan xasuusinayaa waxa bannaan maxaa la yiraahdaa linka booliska waxa bannaan garoonka birmadka ku xigay halka UNDP agteeda bannaan stadiumkii weynaaba bannaan waxa bannaan haddii rabiid maayo beerta xorriyadda bannaan intaasiba dadku way iman karayaan noloshoodana way ka sameyn karayaan dadka caruurtooda ciidsiinayaana halka way tii karaan way ku ciidsin karaan waxa soo jeedinayaa oo meeshaba laga saaray shaqaalihii u shaqeynaya meheradaha gubtay meherad walba meherada ugu yar labayna baa joogay ugu badnaana meheradaha qaar 18 baa joogay 3,000 oo inan kama yara xalay waxay la soo hadlay 570 diiwaan gashan oo isdiiwaan galiyay bay la soo hadlo shaqaalihii dhalinyarada dadkan kale cid baa deyn siinaysa cid baa waxa maahay karayso meheradiyo waxba waa haray meelo yaaleen in aka wuxuu yaaleen maalintii yoomiyay ku shaqeynayeen kuwaas meena dadka loo gurman yahay adduunyadu waxay la barooranaysaa ee laynoola baroortay loo yaabanay ee loo cabaaday adduunyadu dhan u waraaqday maaha fooqyada gubtay maaha dharka gubtay waxa laga waraaqay gaajada iyo macluusha ku soo food leh dadkii waxa biishay